markabkani loogu magacaabo e v c sabax ayaa nuskii dambe xalay soo gaadhay degada caalamiga ee berbera. markabkani oo noociisu ahaa bilaawiishaan amba bilaadajiyayaal ayaa noqonaya markiibkii koowaad ee ku soo xidha markab noocaasi oo kale ah, kadib markii ay shirkadda d b wo dhowaan keentay wiishaan casri ah oo awood u leh in badeecadaha kala duwan ee saaran maraakiibta ku soo xidhanaysa degada weyn ee magaalada berbera. markabkani oo siday kontiinaro tiradoodu gaadhayo 2,560 kontiinar, sidoo kalena xambaari doona tiro intaasi leg, ayaa waxaa ka warbixiyey markabkaasi iyo muddada lagu dejin doono iyo ahmiyadda ay u leeyihiin wiishaanta casriga ee degada berbera ay dhowaan keentay shirkadda d b wol. madaxa howlgelinta shirkadda d b wol ee berbera cali ismaaciil isagoo ka warbixinayana waxa hadaladiisii ka mid ahaa. waxa weeyaan markii ugu horreysay ee ay suuro gasho waqtiyada qaarkood markabkan oo markab cusub ah sida ama raraya 2,560 kontiinar marka laysu geeyo, waxaa suuro geliyey markabkan wuxuu soo xidhay 2,010 ayuu soo xidhay, waxaana suuro geliyey taaga casriga ah iyo navigation aid oo ah suuragalqaabka lagu la dhigay. badda uu suuro gelinayaa inuu markabku ku sago si uu ugu soo xidho waqtiga budhurka ama si habeenkiya. markabkan waxa la yidhaahdaa sima sabha, wuxuu ka register garaysan yahay Singapore. markabkan waxa weeyaan markii u horreysay markab aan kareemo lahayn lagu isticmaalo kareemada la yidhaahdo mobile harbor cranes oo ah kareemada socda aaladaha socda ee awoodda leh inay soo dejiyaan kontiinaraha inay ka shaqeeyaan kaalka. taasu markaa waxa weeyaan dhinaca badbaadada nabadgelyada loo baahan maayo wax signal amase siiya oo shooga dhinaca berriga dadka signalka siinaya amase ishaarada siinaya markba gudihiisa unbaa looga baahan yahay. taasu waxay fududaysay qalabkii badana loo baahnaa ee dheeraadka ahaa ee kaalka gudihiisa. waxa uu la saarayaa marka lasoo dejiyo tarele, tarelahaasaa dabadeedna geynaya halka looga baahan yahay kontiinarkaasu inuu ku dego. waxay fududaynaysaa baahidii dadweynu u baahnaa kontiinaradii ay u baahnaa inay qalabkii alaabada ku jirtay ka gurtaan amase ay kala soo baxaan halkay 7 maalmood ka sugi lahaayeen inay alaabadii wakti deg dega amase amaariyobad markabka dhisaatiisi amase dejintiisi ay ku dhammaato. yuusuf cali oo isaguna muddo 4 sano ah dekedda iyo maraakiibta ka shaqaynaya ayaa waxa uu tilmaamay inay tahay markii ugu horreysay ee berbera uu ku soo xidho markab bilaawiishaan ah. isagoo yuusuf cali ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi waxaana sababay shirkadda d b wol oo runtii shaqadii sahashay oo saacadda soo xidhay oo keentay insha allah ku wajeyna maraakiib nooca kalaan keenno maadaama kalsooni ay notay imika oo horumarkii la sameeyaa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 
حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في.